آثار دي الدولة العثمانية طبعاً كيما تطبق كمد عمان طبعاً كيما سديت كمد سبال لا ميالا وي ما دام والسوران وي ما دام والسوران وي ما دام والسوران وح الله وح يعني كسو نقضى الله أكبر marka laga hadlayo xiriirka dheer ee soo jireenka ee taariikhda Soomaalida iyo Turkiga waxa laga marmaan ah in laga hadlo masajidkan waxa uu jiraa ku dhawaad 150 sanadood waxaana dhistay dawladdii Cusmaaniinta ila waqtigan aynu joogno waa mid ay bulshadu ku tukato waxaana uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee deegaankan ku yaal nashqadiisa dhisme waa mid ka duwan kuwan casriga dadka qaarna ay rumaysan yihiin inuu ka tayo wacan yahay qalabka hadda loo isticmaalo dhismaha shaqaalaha masaajidkan dhisayay ayaa waxay safaf dhaadheer galeen tan iyo dubaar oo xooga u jirta magaalada si ay u soo guraan dhagxaanta masaajidkan lagu dhisi lahaa. Wixii la qoraa qurumo hore iyo hadal qiimo leh in qoraa laga sameeyo wixii taariikhda aasaarta qadiimka waa munaasib. Maadaama aan qoraa lagu imanin inagu wixii aan soo gaadhnay iyo wardhagoodka wixii aan ku hadlay iyo wixii aan meelaha kale ee macluumaadada lagu keydiyo ama aynu ka hadlo inana wixiinu qoranno xataa taariikhaha kale aan leenahay iyo ixtifaalada kale iyo ayaamaha kale xataa munaasabadaha inagu aynu leenahay in da'yarta loo qoro qoraal lagu sameeyo waa soo jeedinaya talabaadna waxaa kale aan soo jeedinaya qolada taraakida lafteeda dowladda Turkiga waxaa lagu yaqaanaa meelihii Cusmaaniintu ay dhistay inay inay hadii jeer ka daba tagaan oo aasaar kasto ay lahayd ay ka daba tagaan Soomaaliland inaga nama badna Muqdisho ayuu badan yihiinoo dee laamiyo waxay dhigan sabada kama xubino dee waxaan leenahay waa waxay ay u qabanayaan waa alxamdulillah Soomaaliyeed uu qabanaya laakiin aasaartooda 10 aasaartii dowlad Cusmaaniya 10 kiiba 7 kamid ama 10 kiiba 8 kamid Soomaaliland ma yaala sida daraadid yaa waa ila taayo nin aan baday halku aadi way ula yakoonaat en masuulka oo fadhiya Hargeysa waxa la yahaa Cali Yaban iyo kolay tiimka la shaqeeyay taraakid ee sabab Hargeysa jooga waxaan leenahay in horta bal soo booqdan masaajka Cusmaaniinta Cusmaaniinta ay dhistay berbera ku yaala iyo meelaha kale ee qadiimka ee aasaarta Cusmaaniya ay taalo ba gobolka Saaxil Bagii idilahaantiiba in horta bal soo booqdan ay maadan kadibna aan day wax wanaagsan biidii Ilaahay Taala taraaki in farabada mar soo booqata laakiin feedback waxna kaga soo noqdaa ma jireen way maadan wasawraan way maadan wasawraan way maadan wasawraan wax Allah wax aan ka soo noqdaa واو اسبوعك يسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها